gurigan oo ku yaalla xaafadda London ee magaalada Borough ayaa dabqabsaday habeenimadii xalay toob baara 12 habeenimo waxaana uu saaka booqanay xaafadda uu ka dhacay shilkaasi inkastoo aanay jirin wax khasaare nafeed oo ka dhashay shilkaasi ayaa waxa guud ahaan bashuf beelay alaabooyinka hantida ahaa ee dhex yaalay gurigaasi iyadoo dhismaha laftiisana uu soo gaadhay burbur lixaadle hooyada gurigan ku jirtay iyo qaar ka mid ah dadkii goobjooga ka ahaa oo warbaahinta la hadlay inaanay xilliga masiibadu dhacday wax gurmada ka helin laamaha dowladda ee ka shaqada leh khatarta dabka iyagoo cabasho xoogan ka muujiyey sida ay wax u dhaceen iyagoo sidoo kalena dhaliilo u soo jeediyey shirkadda leerka Heeko ee magaalada Borco. Marka aniga qolka kama jooga qolka kasoo horjeeda oon seexda waxa ii soo gashay uuro iyo uumi markaan soo kacayna waxaan u imeylaa halkana ololeysa halkan fiishadan iyo guriga intiisan iyo baashan sportisadan saacada intaas ololeysa iyo guriga wada ololayo daraadada ku wada gaadhay dabeedna waa baxa markaa caruurta baa la baxa kale kamaanu qabanay kadinka kalaamka baxa marka wax kaleo iminko aan sheego dee aan arkayay ma jirin qodobka waxaan shicib hayn maanu arag booyada iyo dadka shicibka gurnoosa gurmaday un baan arag saasaa guriga lagu baktiyay caagadaha iyo lagu baktiyay fursooyinka iyo booyada wax khasaara hantida mooy wax khasaara mafadnaka umaayo kama dhicin waxaan ku baaqaya si in dowladda u samayso gobolka tabtamiyo marka wakisa oo dee gobol dhan oo caasimad ku-xigeenkii ahoo labaad oo aan lahayn dabdamiye maajis bayna soo diray maajis galgalacaba hargeysu ku dhaca leerku markaa wuxuu ka gubanayay guriga halkaa halkaasi dabkiisa ugu badna markaa markii aan xafadda iyo dumarkii joogay weydiiyey wax laygu yidhi halkaa shuurceliyuhu ku yaallo ayaa dabku uu ka bilaabmay shuurceliya halkaa uu ku yaallo birka kubaa ayaa ka bilaabmay dabku kor baan u raacay guriu xagga saru kasoo gubtay wuu soo daatay siliigii soo daatay gurigan wuxuu ahaa kii fadhigu yaallay waxalaale wixii yaallay way xaggoosi iyo xagga sare marbu ka wada yaallay aqalkaasi wuu gubtay hadduu gubtayna wax noo yimi iyo wax noo idanay iyo waxna soo qladay midna ma jirto dowladda hoosaa noo iman waxalaal waxay noo qabtaan ma jirto dowladda waanu cambaaraynaynaa doonaynaa annagu ma doonayna dowladda saasaan ku cambaaraynaynaa maayirka saasaan ku cambaaraynaynaa barasaabka saasaan ku cambaaraynaynaa ma doonayna oo shirkaddii lala hadlay oo naynaynkii lala hadlay oo maamulkii gobolka lala hadlay oo baabuur yaryaroo caruur wadatay iyo rag soo wada macawisitoo guryahoodii kasoo toosay mooyaanaan cid kala joogin oo maatadaasi gurigii ku xaraysan tahay oo waxaan ku yidhi dalooyada laga daadinayaanu nimi shirkaddii waa lala hadlay intay markii laba saacadood dabku soconayay gaadhi halkaasi soo taagay baa layrkiiyo rag jaray intay iskul taageen dib u noqdeen booqashaanay samaynin waxaanay samaynin waxaan ku yidhi in dadka cidi ka dhimatay oo tacsiyo jirteenay eegin waxaan ku yidhi saakana ninkii waxaa la yidhi hadduu maydiyaalo ninkii ma haystay shirkadda guri fooqa buu hurdaa hadduu maydiyaalo loo toosin maayo waxa weeyaan beder magaaladu ku heeko magaalada ay ku tahay fooqyo ku leedahay oo ay ka tahay dee madax ku tahay waxa weeyaan shacabku sida uu markuu dhinto ee meydku yaallo uga kaaftoomo layrka iyo lacagtana uga kaaftoomo annagu waxaanu nahay jiiraanka kadib isaga oo waxaan nahay gurigan guriga ka soo horjeeda 12 habeenimo ayaanu ku soo kacnay qaylada iyo buuqa isagoo dabku baxayo gurigu ku dhimanayo dusha sare kadib dadkii jiiraanka ahaa ee ku soo gurmaday baanu ahayn cid kale oo noogu timina ma jirto oo dadamisna ma jirin iyo cid kale oo ka socoto maamulka ama dowladda iyo gobolka mid kastaba ha ahaatee waxa bakhtiyo waxaa jiray dadweynahaasaa jiray rag iyo dumarba leh oo ayaa gacanteeda ku bakhtiyay ciid iyo biyo waxaa jiray oo quuro noo soo gumaday waxaa jiray nimanka booyadaha watuunba ka dabdamaysay magaalada ama gobolka siibaana qabsatay dab baana qabsaday dowladda hoosaa noo iman tadhaxaa noo imanin maamulka gobolka noo imanin heeka oo mas-uuliyadda leh dabka ayaa noo imanin heeka lacagta guro way taqaanaa laakiin ma taqaano dowladba ka bax ma taqaano dabdami samayso ilaahay ayaa ka cabsadaan heeka oo xaaraantay guranayaan ha iska daayaan dabka qabsaday dadka inay ajalo noo taalo iyo in guri naga hanti naga gubatay iyo in saddan meel yaalaan midna ma eegin geesta kale Abakar Cumar Aadan Dibi oo ah mulkiilaha gurigaasi iyo Muuse Raabi oo ka mid ah eheladiisa ayaa ka hadlay dhacdadaasi waxaan ka hadlayaa xalayto 12 oo daqiiqadala gurigeyga oo ku yaalla xaafadda la yidhaahdo London waxaa qabsaday dabkaas oo ka dhashay dee layrka ka dhashay halka uu guriga kasoo galo dabeedna dab celiyuhu ugu horreeyay wax gubta isla markiibana uu dabeedna dhaafay oo uu wada gaadhay guriga
dhakada markiiba uga booday muddo saddex saacadood ayaa ilaahay khayr ha siiyey dadkii jiiraankaa soo gurmadeen booyadihii shacabkaa soo gurmaday iyadoo maanta la og yahay booyada buuxda halka ay arrinta halkay ka joogto burco haddana dadkaa shacabkaa wanaaggiisa iyo iscaawintiisa booyado aanaan anagu cid keentay garanayn baa ilaahay keenay saddex booyadood baa yimi dabkaa mid aan dhalay iyo mid ixiga iyo mid kale toona looma kala hadhin iyo dadkii magaalada deganaa ee eriyada deganaa sidii ay ahayd baa loola dagaalamay muxuu ahaay mar haddaanan dee qalabkii lagula dagaalami jiray aanan fire fighters joogin meesha ama fire brigade aanu joogin waxa weeye waa gacan bini aadam iyo booyad aanan weliba mashiin tuurayn biyaha ee ay si garaafiliya biyaha baaldiya loogu shubayo marka gurigaasi ilaa saddex saacadood buu gubanayay meel aanan tegini ma jirto dowladda hoose waan tegey madaarka waan tegey oo laygu sheegay baabuur fire brigade wax isku hagaagsan iyo wax jira midnaba ma jirin waan ku faylgaroonay ilaahay markii dambe booyadaha waxa uun ay noqotay dadka haddaba ku tuuntuunsada si muxuu ahaayey alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dadkuma dhiman laakiin gurigii waxba wixii hoos yil iyo isagiiba way baabi'een rushuf beelay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaanu ku guulaysanay inaanu xaafadaha kale gaadhin juhdiga iyo muxuu ahaay muxuu ahaa iyo hawshaana waxaa galay dadkii burco ku noolaa waxaa weeye gurigu xafadda ladhan la yidhaahdo waxaa igu walaahayaa waxaa yimi kuwii joogay meesha la yidhaahdo balaasa kuwii joogaa yimi kuwii tuurta tuurwaa joogay baa yimi oo booyadaha bakhtiinaya ahaa aada iyo aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa dadkaa markii oo koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadna ma aha aan arkay sida ay gacan isu siinayaan dadkaasi waxaan leeyahay gobolkii gobolku waa gobol ballaadhan dabku waa dhacaa laakiin waxbaa loogu talagalaa bismi illaahi raxmaan raxiim waxaan haddii ilaahay ka dhigayo aan ka hadlayaa arrintaa guriga abubakar cumar aadan dibi ee ku yaalla xaafadda london oo xalay abaaro 12-kii uu dab qabsaday isla markaana aan helin wax gurmad ah oo dabdamis meelihii loogu talagalay oo dhan waa haddii ilaahay ka dhigaya laga dayay laakiin gaari meel taagan oo aan biyo ku jirin oo aan darawallo joogin oo maalin walba meel ku xiraysan dee waxay noqotay gurmad aan la helayn booyado iyo sakeelaa gurigaa lagu bakhtiiyey wax marka hore aada iyo aada iyo aada uga xunnahay in maalin walba iyadoo dabkii uu magaaladii haddii ilaahay ka dhigayo qualityga dabka aynu isticmaalnaana uu liito meeshii dab qabsadabana aan wax alle wax loo helaya iyo wax haddii ilaahay ka dhigaya laga gaari karaya toona aanay jirin waxaan leeyahay gobolka iyo degmada iyo magaalada labadaba saddexdaba ha loo sameeyo dabdamis lagu xisaabtami karo la aamini karo oo la heli karo saacad alla saacaddii loo baahda waa in dabdamis heegana la helaa arrinta labaad waxa weeye shirkadaha layrka haddii aad haddii ilaahay ka dhigayo cududiinii mideyseen oo dhaqaalihiinii mideyseen oo haddii ilaahay ka dhigayo layd kii iyo haddii ilaahay ka dhigayo awooddiisiba gacanta idin gashay maaha guri kasta oo layrkiinu gubo inaad tidhaahdaan haddii ilaahay ka dhigayo halkuu ka soo galay iyo halkay ka qaraxday iyo halkeeye qualityga dabkana aada hagaajisaan wixii ka yimaadana dadka aa lacagta ka hesheen haddii ilaahay ka dhigayo waxaas oo haddii ilaahay ka dhigayo adduuna aa ka ururisaan customarka aa wax ku fashaan oo aad si fiican u qaabishaan gubashada gurigan ayaa qayb ka ah dayaca dhinaca badbaadinta khatarta dabka oo muddooyinka u dambeeyey ka jirtay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer walow aanu gobolka togdheer lahayn wax dabdamisa oo si caadiya loogu talagalo